qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa Nairobi waxa ay kula kulmeen safiirka Mareykanka u jooga Soomaaliya Donald Yemota Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa warkan faahfaahinaya safiirka dalka Mareykanka ee Soomaaliya u jooga ambassador Donald Yemota ayaa kulmo siyaasadeed wuxuu magaalada Nairobi akulo qaatay madaxweynayaasha koonfur galbeed Soomaaliya Puntland iyo Weliba Jubaland mas'uuliyiintan ayaa ka wada hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo doorashada la filayo in dalka ka qabsoomaana sanadka 2022 sidoo kale kulanka ayaa lagu soo hadal qaaday xoojinta howlgalada lagu la dagaalamayo al-shabaab iyo Daacs iyo joogtinta weerarada qorsheysan oo ciidanka Mareykanka ay ka fuliyaan goobaha argagixisada ay ku dhumaaleysanayaan sida lagu sheegay war qoraal oo ka soo baxay xafiiska Donald Yemota Ambassador Yemota ayaa dhankiisa balan qaaday in maamul goboleedyada dalka ka dhisan ay siinayaan taageero joogto ah oo lagu xasilinayo amaanka iyo sidii ciidamo tayo leh ay u heli lahaayeen si bulshada Soomaaliyeed ay ugu laadaan amni lagu kalsoonaan karo madaxda maamul goboleedyada koonfur galbeed Soomaaliya Puntland iyo Jubaland ayaa ugu dambeyn loo balan qaaday in deegaanadooda laga fulin doono mashaariicyo horumarineed kaasi oo ku aadan waxbarashada caafimaadka iyo shaqo abuur loo sameynayo dhalinyarada Soomaaliyeeda beesha caalamka ayaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waxay culays ku saarayaan sidii ay u xallin lahaayeen khilaafaadka u dhexeeya ayna go'aan wadajir ah ka gaaraan arrimaha siyaasadeed si loo gaaro doorasho xor iyo xalaal ah inay ka dhacdo dalka sanadka soo aadana oo Hassanta Ahmed maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen ka bixitaanka ciidamada Amisom ay ka baxeen degmadaasi sida warkuna ku faahfaahinayo Cali Ibrahim Cabdullaahi wararka ka imaanaya degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in ciidamada nabad ilaalinta ee Amisom ay ku sugan degmadaasi ay qorsheynayaan inay isaga baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin degmada Mahaday Ahmed Hussein Afraac gudoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa keen u sheegay in ay ciidamada Amisom u diyaar garoobeen sidii ay isaga bixin lahaayeen degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe isagoon arintaasi walaac xoogan ka muujiyay sidoo kale gudoomiyaha ayaa sheegay inay jirto cabsi xoog leh oo la xiriirta ka bixitaanka ciidamada Amisom ee degmada Mahaday Mahaday horta Amisom ma bixin laakiin waxay nagu yiraahdeen inay la wadaageen inay baxayaan 5-da bisha 2-aad marka hadda arrintaas aan walaac ka muujinay mabdixin weli laakiin waa baxaynaa in wiilaadeen waxaas yaa idin amraan dhalay hadduu bal hadduu jaba muugtay sidii rabay isagaa la rabaayeen muugta waa jabnay marka hadda arrintaas aan walaac ka muujinay ilmada Mahaday waa waayay shacbigeedu beryahan aad u maalfaya uu xoogaa cabsiyaa soo food saartay dabaqoa muddo 7 sano ah maamulaha ka jiray amniga nimankaasaa sugayo amni u ahay marka hadda cabsi ah oo soo food saartay shacabku marna ku yimaa ma la baxa kuliya marka arrintaas waa ka qaylin arrintaasaan ka walaacna walaaca ka muujin degmada oo dhan waxay ka degan tahay ceelbalas miirtuuyo laba meel maaro iyo magaalada bugeedana meel weyn ay ka degan tahay dhinaca wiiiso oraxsimana waxay ka degan tahay maal la yidhaahdo biljikana waa degan tahay ciidan soomaaliya waa jooga laakiin amisonta awood badan xaqiiqo annagu waxaan leenahay meeshaas waxa waaye waxay u baahan tahay awood fadhida oo amniga sugto oo adunyaay ku degin oo awoodaas oo awood ciidan oo meesha amnigeeda sugta rabnaa hadday soomaali tahale waa soomaali qarankii dhamma ciidankiisu waa midii gelin laakiin ma waaba yaryihiin ba ciidan yar waa ciidanka jooga laakiin waxaan leenahay kama maaran annaga Amisom hadda ciidamada nabad ilaalinta Amisom ayaa la qorsheynayaa inay si tartiib ah isaga baxaan dalka Soomaaliya hore ayaa ciidamo ka tirsan Amisom waxay isaga baxeen deegaano ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa kulan waxa uu la qaatay qaar ka mid ah xubnaha beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya kulankan ayaa waxaa looga hadlayay arrimaha doorashooyinka 2022 wuxuu la yeeshay wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya gudoomiyaha aqalka sare ayaa beesha caalamka uga mahadceliyay sida ay u garab taagan yihiin Soomaaliya sidoo kale xubnaha beesha caalamka ayaa ballan qaaday inay Soomaaliya ka taageeri doonaan sidii dalka ay ugu soo dhici lahayd
sida dalka ay ugu dhici lahayd weeyaan doorasho sanadka 2020-2022ka shiraayay ahayd markii gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya maxamed mursal sheekh abdirahmaan uu xubnaha beesha caalamka kala hadlay arrimaha doorashooyinka 2020-2022 wararka dhusmareebka imaanayna waxay sheegayaan in gudiga doorashooyinka madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug ay bilaabeen diiwaangelinta musharaxiinta maamulkaasi maxamed cabdiwalle tooxo ayaa warkan dhusmareeb nooga soo diray gudiga doorashooyinka madaxweynaha galmudug ayaa magaalada dhusmareeb ee caasimadda galmudug waxay ka bilaabeen isdiiwaangelinta musharaxiinta waxaana ay diiwaangeliyeen musharaxii ugu horeeyay isagoo musharaxaasi uu yahay madaxweyne ku xigeen gudiga ayaa musharaxiinta waxa ugu baaqay inay si degdeg ah isku soo diiwaan geliyaan maadaama halkana dhawaan la filayo inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha iyo sidoo kale ku xigeenkiisa ee galmudug gudiga ayaa shalay muddo kororsi u sameeyay isdiiwaan gelinta musharaxiinta iyagoo la sheegay in 22-ka bishan ay ku egtahay isdiiwaan gelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada galmudug maxamed cabdiwalle tooxo idaacadda kulmiye dhusmareeb kulan looga hadlay waxyaabaha maanka duuriya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimadda gobolka Shabeelada Dhexe kadib markii amar uu ka soo baxay taliska booliska ee magaaladaasi kaasoo ku hadan manduuriyaha Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar nooga soo diray kulankan ayaa waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii loogu wacyigelin lahaa dhalinyarada muqaadaraadka xilli muddooyinka lasoo dhaafay qaar ka mid ah dhalinyarada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle ay si aad ugu soo kordheen inay isticmaalaan muqaadaraadka sida xashiishka kulankan ay soo qaban qaabeen qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa inta badan la sheegay in la sameeyo wacyigelin lagu wacyigelinayo dhalinyarada inay joojiyaan muqaadaraadka isticmaalkiisa taasina inta badan laamaha ammaankana lala socodsiiyo si looga hortago isticmaalka muqaadaraadkaasi cabdulla saney cumar oo ka mid a waxgaradka ku dhaqan magaalada jowhar ayaa kulankaasi ka hadlay waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si wada jir a looga hortago isticmaalka muqaadaraadka ee dhalinta ay isticmaalayaan deegaankiina waa aragnay xashiishkii baa lagu gadaa shiishadii baa taala taabuugii baa jiro muxuu ahaayee tramadol dowla farmashaalkii taalo war waxaasoo dhan ilmuhu yaa ka ilaalinayo inta badan idinka idinla jooga oo ahaa deegaankii deegaanka waxaasaa ka socda sidii arrintaa loogu hortagi lahaa taabuu tramadol muxuu ahaayee xashiish waa kaa xashiishka halkaasaa dabigaasaa lafidaa lagu gaday shiishadii waxaasoo dhan baa raba waxaan kaloo idiin sheegayaa kuwa xashiiska iyo muxuu ahaa taabuhu ka beec mishareo war bal araggooda fiiri waxyar bal araggooda fiiri marka adiga haddaadan warka hayn magaalada waxa ka dhex socda waxaabaadi ilmahana waa siinumaya maxsalan arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli taliska booliska magaalada Jowhar ay sheegeen in ay la dagaalami doonaan dhalinyarada ka ganacsata muqaadaraadka iyo kuwa isticmaala taasoo dhowaan howlgal looga hortagay arrimahaasi ay ka samayn doonaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleed Kirshabeelle Bashiir Cali Daahir radio kulmiye Jowhar warka subax idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho ayaa dhegeysanaysaan dhegeystayaal mucaaradka liibiya ayaa u hanjabay diyaaradaha isticmaala garoonka rayidka ee dulmaraya caasimada Tripoli xoogaga fallaagada dalka liibiya ayaa ku hanjabinay gantaalo ku garaaci doonaan diyaaradaha rayidka ee dulmaraya caasimada Tripolita oo ay ku tilmaameen inay tahay aagga diyaaradaha ka caagan ama aan la geli karin garoonka diyaaradaha ee Mitika oo ah midka keliya ee hadda shaqeeya ayaa arbacadii lasoo dhaafay la xiray kadib markii gantaalo lagu soo riday balse dowladda midnimada qaran ee caalamku aqoonsan yahay ayaa sheegay in haatan garoonkaasi dib loo furay garoonkaasi Mitika ayaa dhowr jeer duqeymo lala beegsaday tan iyo markii ciidamada jeneraal Xaftar ay bilaabeen duulaanka ay ku doonayaan in ay kula wareegaan gacan ku haynta caasimada Liibiya ee Tripoli warbixin qoraal ah oo lasoo bandhigay barta Facebook-ga ayay dowladda caalamka aqoonsan yahay ku sheegtay in muhiimadda koowaad ay tahay sidii dib loogu furi lahaa garoonkaasi Mitiga ugu dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu wacad ku maray inaanay jiri doonin xasuuq kale
oo yahuudda loo geysto mar uu ka hadlayay xaflad ka dhacaysay magaalada Qudus oo lagu xusayay 75 sano guuradii ka soo wareegtay xoreynta xeradii dhimashada ee Auschwitz. Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale waxa uu beesha caalamka ugu baaqay inay ku soo biiraan dadaalka muhiimka ah ee lagu hortagayo Iran. Weli meenan arag go'aan midaysan oo cad oo ka dhan ah inta badan maamulada dunida ka jira ee nacaybka yahuudda, ayuu yiri. Tobanaan hogaamiyaasha caalamka ayaa waxa ay ka qayb galeen xafladan ka dhacday xarunta xusuusta xasuuqii dhacay ee 75 sannad ka hor ee Yaden Fashion. Goobtaasi ayaa loogu talagalay in lagu keydiyo xusuusta 6 milyan oo qof oo yahuud ah oo qaab wadar ah uu ku dilay maamulkii Naziga iyo taageerayaashiisii inta uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Ku dhawaad 1 milyan oo qof oo yahuud ah ayaa gaas lagu bilbilay, cunno loo diiday, shaqaynayna ilaa ay ka dhintaan ama ay dawooyin ku dileen khubaro caafimaad oo ku sugnaa xerada Auschwitz, taas oo uu haystay Naziga gacanta ku hayay Poland.